campaign as galaba walaalkeen aalankeena waxa salaaha lacag 70 milyan ah taranturo taala oo bii lagu soo jiida ama girifa lagu soo jiida ama ceel baab lagu dura taranturo dhexdeeda lagu dura markii campaignka laga baxo kuril helan walaalkeen lacagtiidi meel ay ku laabato mana qaad sanad kastana oo campaign aad socdo waa sheega halkoo marma haddii ku horeysa campaign aan ku jirto taatiin waxa salaaha meel magaalo tuulo mandeera kamid oo markii campaign as gaari kaliya aan la taga oo waqtigaas jeebka wixii lagu hayay kaliya lagu daaday markii shaqada ay dhamaatana campaignka dambe la iska gaara loomi ma dadsaday tuulada taranturu hort meel kale ma waakan tuulada jeegay taranturu anaka haya hadda meeshii ka joogn bis waxa way labada ruux markay isla joogan gilaafkooda xan inas fuulma markay iska maqantana xan fuulma markay isla joogtin aad maartay asar waxba ka sheegin maanta rumaan u sheegayna waxba nooma haya walaalkayn waxba nooma haya anaka 70 milyan oo bii lagu dadiya ma rabna oo mar walba been laga sheega tolka waa dhifti taas midaan kale oo tuulidaas ku sheegay mandheera taranturu ay noqotay haddaad jalayna tuulo wax loo gelisaas rabta bargana ma ogolin waa had u dambay ruux kuraagoodaan dhammeena noolo keeni gaarigana shaqsiga iskale mugu annaga ma lihin waa gaaraad kaynan miyo ilmo ay iska xukumanayiin cid waa baadi oonaan u dhammaanaynaa kayna waxba nooma hay bii ma haysana war dowladda kayan waxaan ku cisanaynaa bii inay na siiso bii inay na siiso nafta waa bii bii aan ka rabnaa atinka meel ay qabatay lama garanayo sanad walbo campaign walbo bilowdo sawaatin waa la sheegaa meel ay qabatay lama mashiinna magaalada looma soo war warooyin baa la qoday warihiina waaba dadkii waa ugu dhammaanayiin bay way halaabayeen markay wax yar joogaan sax oo hataa warihii waa la qoday laakiin habkii loogu baahnay looma qoday sax sida hadda warta markii la qodo waxaa la rabay inay jenereeta loo hagaajiyo oo alaabaha ama jenereeta loo xareynayo in loo hagaajiyo fence in loo deera sax meel darar oo xoolaha ku cabbaan in la hagaajiyo wixii uu lama hagaajin warta waa la qoday laakiin konta baasha se loo rabay project se loo rabay oo ma qaban middeeda kale mashiinta waa la qodaa la dhahaba waxaa way mushimu asaga MB ka ahay magaaladan wax qabtay haba yaraatay maba lahaa warahan la qodqodo yar oo project aan waraha iskaba dhaaf laakiin magaalada magaalooyin ka dambeey oo laas aasi oo hadda joogaan hadda u badato 5 sano ama 7 sano ma ku dhaha ama 6 sano tuulooyinkii ka dambeey oo laas aasi maanta waxa way nin walba taabo isticmaalaya mashiin buu isticmaalaya waa loo qoday marka laakiin tulatula waxa oo projectada ay soo baxdaba meel walba u taagan waa mashiin waa wuxuu niyo soo gaadhay shaqo doonaynaa sax cid aan fiirin shaqo doonaynaa cid waxa saaro bii la'aan bii baba jiraa bii weyl aan doono waan garwaa dabeerin hataa waa wali ma imaan dabeerin niyo tan baa u kiciinaa leeda cid shaqo doonaynaa hataa ma hubi in bii la helo shaqayna geelay soo fiirsanaynaa ma hubi ina bari way ballamari ba halkana fiirsan iska nasiibsan soo waxay baxay bii ewer waaye bii waan soo waaye ma onahay war bii ma jiro la mana loo dhamaanaya bii intii la keeni wallahi booyadii waxaa sa imaanaya booyadii maxaa ka sug baxaad waxaa imaanaya labaatan iyo saddexaan degana mashiinta ma gelisuro qaw unaa la maqashiina qawdeeda ma ogii biyikueeda ma aran teeda kale ma dad ma u bixinaaye ma shaydaana nala xarbinaa ma shaydaanaa bixinaan dhahan taasay waxaan ku cuskanaynaa dowlad inay biyi noo keento ay mashiin noo suro
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايه طيب؟ ماتي لا. الله غلطة. هيا. هرتو ماشي موغا يصدر هاي. هنا مخشين موغي. ماشي موغا. يصدر هاي. ماشي موغا يصدر هاي. هيا. انتركت هاي. يا هرتي لاي باني هاي. يا هرتي لاي باني هاي. هنيجا كونتركت وانصوغ هاتي. كنت واني هذا جنا لكن بينا إلهي بها تد ملك لكي إماضي وحينو نسين هكا سوغنينا وحو نسينا ملحا تد كماشك لكي إماضي مقرد مشيما هي عالشا موقصو خاطي عالك واني وخذي بيها هي أغادة تد ملك لكي إماضي وحو نيترا ملحا أنا هذا الشخص هنا أني هو الجلي الدي سيدا سوق هذا السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وما كهو نجوا مزقوم زمان ويا ماجي تمكان نعافنا يتو كبتيا أوفيسي أمغو كبتيا أوفيسي أعافنا سفرتان reer tula tula maxmo adawno war baasin dahay biyaha ilaahay ba keenan maan dhawba meel aan wulgay bi lo maleeynin soddon iyo laba ceel laga qoday ya meel la mari jiray bi laga waay wax kasta dhaceen ya dadkii ilaahay meel baasir laa ma qashan somo soddon iyo wax ceel laga qoday bi waa laga waay maan dhawta meel hata la bi maynin la iskaga dhufto ilaahay wuxuu ka dhigay bad ilaahay ku suwayn waa jooga لكن dadka qalbigoodana wixii rabaan marka anaga hadda waxaan garanay lacagna aanu hayna ilaaha duura laakiin mid doono aan ka afeefani baash ida waa technical bi waxaan inkigu soo jiideyna griftu ilaaha duura waqti dhow lacag aniga aan keenay to as governor keenay aan isku dareeyna nasiibkiina si qaleysin griftu no bi ay leeda saab griftu looga soo bilaabo rajacaan ulay soo marta abaqmadoobe maxal dha murgo harun illa meeshan si magaaladan as biyo u weeshin laakiin wax kali xun in sheegi karin waxa way qof gun guriga qaadanaya hadaa aragtiin nin down Kenya ka imaaday nin malka la ka imaaday nin reer tulatula ana awooda sama joogto waa wax gaazeed lagu soo qoraa laakiin insha Allah waxaan ku dadaaleyna in biyo liin soo jiido laakiin cadoon waa ilaa la wuxuu dhahay qalbigiina furu juuzi lil kutana na the late Safaricom CEO about 2 months ago One of the policies wakati ya uchaguzi tuliahidi tutakuwa na network na 3G and above ile data katika kila sehemu ya Eldas. Kwa hivyo pia nina furaha kuwatangazia Safaricom inakuja hapa na kuna mtu mmoja atapatika wakati wataweka ile rada yao kuna mahali itaangukia hiyo mtu atapata pesa sio mimi na decide sio chief hapana wako na gadget yao watapima wanaangalia itaenda kwa plot ya fulani huyo mtu kwanza atapata pesa ya maisha ya baada hiyo kutakuwa na simu ya 3G warniyo en anu xamaliya banahay dadkan dadweyno in dhaas ka soo taagay waranaga dan bi u qodno nuceel u surno oo maxal dhawn bay bu hagaajin anaga maxan ku gaam bangareenina mashruuc noo furun macaway war dadkan caawan sana war contract dag umaan waxa soo bilaaday waxa iblis kan anaga dadka ugu wacay hordey doon ku hayo biya insura talo meshimo ay soo caam xaga raba hello meshimo assalamu alaykum contractor wa ayasha gud kan in aad ku kulmi jirno wax ku kala tuuray inigu imaaw aan kala jibine haddan ku maana meshimo hadda aan soo urdaa haddan ku maana hay meshimo السلام عليكم وعليكم السلام سيطاني الله بركاته خير وايد وفي اليوم انا ايوه في عنا الحمد لله نعم اي موقوف في عنا هاي الحمد لله حاليا صوب على بالمنطقه محن قوسه وعنيو حاليا رب قوسه قلت اي مشروع عند رب لون الواجب اي مشروعي ام بلاون يعني رغنا نقول هذا اي وحياله حجرت انا لقبته ام وحبونين واحد بوشه لو عنون رب oo maxal dha booshada lagu cunay haa iska karna ma aragtay sheekhu dhaysa dinishma
مدعيسو سوما مدعيسو ورم كوا هيا مشينتي كونتراكتر انتجيس ورتو مشينت كامتري كونتر هي قضنت هي بقول لا بقول لواتن لا بقول لواتن ها وحال سو هرتي بقول كونتر بقول كونتر متر ها اوكي جمله حيد لا بقول 3 مترين القر ها ورم كوا هيا ور كوا هيا كوا هيا انا جا كونتراكتر هتا قضو وبي لغا هلا كامبين كان دم مشروعي وسعناه من جرت المدوله هيا دوله راح يوسعناه راح يوسعناه من جرت ما هي المقاله راح كتلا meel public ah oo highway ugu jir meel isku xireysa hadaado in ciilno isku xireysa iskuuski maxaa la dhahay in bacsirada dhan ay ku xirantahay tuuladaas hadii bi laga suro ciildaas aniga waa magaalo aan ma aragtay aan mar walba aan tacab ku dhumi oo maxaa la dhahay aan waqti siiyo magaaladaas inay burburta laga yaabo barmiil iyo shan tabaq qorin caah kale ay jiraan inay burburaan laga yaabo qariidaas tula tula leeyahay project daas halkaas ku xir biyaha halkaas yaa ku xir sababtoo ah aniga waxaan rabaa 20 sano ama 30 sano naga dumaysa in aan ku soo istaago biya in soo jiida somfam ee eelan in dura magaalada biyaha dal weynaa taa meelo mashruuc waa iska fudud yahay loo keen laakiin booshada sidii loo karsan lahaa oo lagu cun lahaa yaa waxaan ka rabaa yaani say ilkano wax ku cunaan arrar ku nabad kar sida daraadeed lacagtaadu aan ku siinay contractor-adi aan ku qabato aan ku siinay contractors saana ku dhaqan gaarigaada iyo mashiinta meesha ka taalo daraabta laba iyo saddex bari ama laba week ma weeli maana dambe iska soo guur maana hada meesha bii kuma jiraan qiyaasta waa qoday somba marka qowdo maqashi ma salaam siyaasana waa iyo waa ما هم كانوا انت